meta beter kahraba uso isticmaalay oo waxaan sameeyay session ina inta ka dhex furno computer aan screenshot ka qaadno waxyaala badan aan soo sameeyno IP address aan ogaano oo haddana aan directory aan ku sameeyno information badan aan ku ogaano computer ka aan ku xirana marka session aan noogu xiran waxaan u baahanahay marka qofku waxa uu qorayo inaan capture aan ku sameeyno ogaano marka waxaan sameeyayna baa waxa tahay computer ka aan already aan ku xiranahay session ku noogu xiran yahay inaan key stroke go dadan inaan qabno key stroke marka waxa laga wadaa wax kasta oo la qoro hada fiiri qoraalkan hadirtan meeshan lagu qorayo kale waxaas la qorayo kale hadirtan automatically anaga halkan joogno remotely anaga joogna ayaa arki karna wax kasta qofkaas oo sameeyay marka session kaana ku xirmaya aniga een waxaana filaya ina fahansantaa because hore in ku soo sharaxay session kan sida loogu xirmo marka waxaan sameeyaa baa waxa hadirtan session 2 aan leeyahay hadirtan dan kadib metabiter kan ku xiranahay okay and hada xasuusatid waxaan idin iri help command waa command aad iyo aad u ah and important sabta wuxuu ku sheegaya every single command iyo sida loo isticmaalo anaga waxaan u baahanahay waxa tahay waa saddexdan command ayaan u baahanahay sabta ah key strokes ayaan u baahanahay marka key scan dump iyo key scan start marka waxa u baahantahay marka waa key start inaad start dhahdo key scan ka dan kadib marka uu cabaar oo qofku oo wax qoro dan kadib key dump ayaa leedahay marka wixii uu ku dump gareyna oo wixii aad arkay dan markaad ka dhameysato key scan stop ayaa leedahay sida loo isticmaala marka waxaan sameynayaa marka horta inaan daaro marka hore sida loo daaraa waxay tahay key scan okay start ayaa leedahay enter key stroke waa la daar oo sniffing ayuu sameynayaa wixii uu raadinayaa waxaan sameynayaa marka ina halkan inta tago aan iraahdo waxaan isku qoraya kasoo qaada kala computer kan jooga user aan ahay waxaan qoraya hurbad wa hoyga taba barka engineer da mustaq okay and waxaan qorayaan raba mustaqbal ka okay dan kadib waxaan rabaa inaan inta tago aan dhaho halkan kasoo qaado kale student dashboard dan halkan aan ku qoro username ka aan ku qoro admin password kana aan ku qoro 1 2 3 4 5 6 7 example okay waxaan hadda qorayo dhan marka waa already waa la qabtay already waxaan sameynayo dhan oo key stroke aan qorayo dhan marka waxaan sameynayaa key scan dump ayaan leeyahay biidan ka booday dump saa u jeedid marka waxaa halkan la ii soo qoro baa waxay tahay hurbad waa hoyga tobarka wixii exactly aan qoray haddaa u jeedid meeshan haddana waxaa la ii soo qoray admin dan kadib waxaa la ii soo qoray baswerka aan qoray marka qofku waxa uu really oo u qorayo windowskiisa ayaa really u ogaan kartaa hadduu sessionkaaga furan yahay oo metabiterka aad haysato marka awoodda uu leeyahay metabiterka waaye markaad ka dhamaysato marka waxaad samayn kartaa inaad dhahdo key scan and stop ayaa leedahay dan kadib waa uu istaajinayaa sniffing haddaa helbi ku laabato maahanoo keliya intaas hadirtan intaa aniga aan ku tusay inaad ku istaajiso maaha haddaa helbi ku laabato waxaad samayn kartaa waxaa isku daydaa computerkaas hadduu leeyahay webcam oo kale inaad kumandiyadan aad isticmaasho wuxuu samayn karaa take snapshot haddaa rabta hadirtan picture haddii ay haduu ku xirnaan lahaa computerkan windows 10ka camera oo kale haduu ku xirnaan lahaa webcam oo kale webcam dash snap hadaa dhahdo picture lagaga qaada qofkii wejigiisa picture lagaga qaada marka dadka bacda ku xiran tahay oo laptopkooda wax iskaga aadiya camerada ma ahan inay bac ku xiran tahay actually waa dad fahansan waxaa exactly dhici kara oo hakin ah hadda fiiri waxaa la samayn karaa oo kale waa screen share oo kale ayaa la samayn karaa isni screen shotkan waa aan idiin soo sheegay laakiin screen sharena waa la samayn karaa screen shareku marka waa wuxuu ka mid yahay baa waxay tahay hadda haddaan hoos u tagno commandiska aaran garay kartid saa u aragtay exactly qofkaas hadda waxaa noo furan maxaa waaye websitekana noo furan soo maa hurbadaa noo furan waxaan rabnaa inaan screenka aan aragno exactly hurbad oo kale hadirtaan waa example oo kale hadirtaan waxaan samayn karnaa inaan nidhaahno screen share enter dan kadib wax yar baan sugaynaa saa u jeedid key stroke waxaasoo dhan iska dhaaf screenkiiyaana loo share gareeyay hadirtaan oo exactly waxaan u jeednaa qofkaanu waxa uu sameynaya ayaan u jeednaa iyo inta application oo u furan marka only key stroke oo keliya maaha waxaa kaloo ogaan kartaa baa waxitaa qofkaas waxa uu exactly iyo meesha uu click ku siinayay marka aniga hadirtaan click ma sii karo you see that control malihi
sababtoo ah hadaan mouse ka dhaqaajiyo qof kaana ogaanaya, laakiin haddirtan haddaan home tago aniga home haddaan kili ku siiyo oon okay halkan tago waxaan sameyna waxaan arkaa exactly waxa uu sameynayo in real life. Marka waa very important, waana powerful tool markaad isticmaalaysa meta exploit. Haddaa rabto marka inaad ka baxdo waxaad samayn kartaa control c, wuxuu ku geynayaaba waxay tahay gadaal buu ku celinaya, wuxuu ku geynayaa meta betterka ayuu ku geynayaa, oo waxyaalo badan ayaad ka samayn kartaa. Marka casirkan waxaan ku aragnaba waxay tahay waa key stroke si loo sameeyo, iyo screen share oo exactly qofka userka ah screenkiisa sida loo arko iyo waxa uu sameynayo uu qorayo. Sidoo kale wax alla wixii uu qorayo key stroke ahaana waa aad heli kartaa oo damb ayaa ku samayn kartaa. Marka waxaan filayaa anay adigu hadirtaan conceptiga inaan si fiican iskula fahanay.